fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golahaasi mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la yeeshay mudanayaasha golahaasi waxay dood kulul ku yeesheen xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Soomaaliland iyadoo xildhibaanadii dooda maanta ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Faarax Qabille, xildhibaan Maxamed Xuseen Ciise Haaji Ciise, xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiiye, waxaana xildhibaanadaasi si wada jir ah uga waramay ahmiyadda ballaaran ee xeerkaasi leeyahay oo qaranka isla markaasina waxay codsanayeen in la dedejiyo lana meel mariyo xeerkaasi. Waana kuwan xildhibaanadaasi oo ka doodaya qabyo qoraalkaasi xeerkaasi hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka. Sidaa tahay waxaan u baahanahay inaan aragno si wixii ka maqan halkan lagu daro iyo waxyaabo fara badan waa laga maarmaan. 1995 waxa weeye xaaladda iyo duruufta taallay ee ciidan maanta laga yaabaa inay isbeddel ku jiro, waana khasab inuu isbeddel ku jiro. Waa taa haddii la hayana inaanna loo raaciyo bay ahayd oo la ogaado wixii lagu bedelayo. Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Xeerka kale ee muhiimka ah waa xeerka derejooyinka arutab alcaskariya. Xeer bay leedahay waqti goobta la siiyo qofka goorta laga qaadi karo iyo shuruudaheeda, inta sannadood ee uu sugayo dallacaadda siday u dallacayaan. Xeerkaas isagaa waxaa lagu dhaqangeliyey wareegto. Waxaa waajibana inay golaha soo marto xeerkii la kala horkeeno. Oo ama ha ku jiro xeerka guud ee ciidanka ama si gaar ah loo keeno. Xaqiiqatan marka loo eego mujtamacii waanu ku dhex jirnaa, ciidanka waana loogu jiraa, shacabkii baanu matalaynaa iyo askartaanu matalaynaa. Waxaa muhiima in xeerkaasi si cad oo kleera u meesha u yimaado oo lagu kalo. Talabaad waxa weeye xeerka waxa ku jira oo aan dee isha mariyay miisaaniyadda in lagu darayo kalabadh sanduuqa xaqsiinta mise wasaaradda miisaaniyadda amar lagu siiyey inay geliso kalabadh lacagta xaqsiinta ciidankaas oo dhan. Ciidankaasi oo xaqsiintoodii u baahan inaa la tirakoobo, u baahan inaa la helo mushaar ku filan oo laga jari karo inta kale. Sidaa ay u soo jeediyeen way ku saxsan yihiin oo wajabkaa dumarka ay ku soo kareenna waa aad baa loogu baahnaa. Waanay fiican tahay waa taageeriya xeerka. Markaan eego halka hay-ad halkaas qodobka farqada sideedaad qaybta ay rabixinta halkaa hay-ad bay u jeedeen mar maale. Hay-ad waxaa loola jeedaa waa hay-adda hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada weeyaan waa isku daba qabteen. Laakiin waxaa ka horreyn lahayd hay-ad waxaa loola jeedaa ama hay-adda waa hay-adda hawlgabka iyo xaqsiinta ciidamada weeyaan ayaa looga jeedaa. Dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa le oo gabagabadii fadhigaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ballaaran ee xeerkaasi uu leeyahay qaranka. isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Mr. Ayuubi akhyaara isma dhaafno.